ninkii youtuberka ahaa ee horfadhiyey xafiiska elon mask haddii ay tahay twitter ama space x ba si uu hab u siiyo ayaa ugu dambeyn lixdan iyo toddobo maalin kadib meeshii isaga dhaqaaqay balse muxuu kala tegay muuqaalkan an iskula ogaanayna insha allah asalaam alaykum waraxmatulahi wbarkatu dhamaasaababadansoo dhaaad markalekuso dhawaad muuqaal kale libmilomarkale waxankule kumasantahay daawashada muuqaalkaaa daawaneyso iyo waqtiga aad ku bixineyso labatoan maalin ka hor waxaa jirtay muuqaal aankasameynay ninkat aoo udhashay wadanka kroolaiawaxaajiraybarnaamij uu sameeyey amau diyaaria sanadkii lasoo dhaafay kaasoo ah inuu hab siiyo boqol qof oo aduunka laga yaqaano ama caan ah ama kuw ugu caansan koley markaas isaa sida uusheegay sagaashan iyo sagaal qofood ayuu hab soo siiyey oo caan ah waxana uu rabay inuu kadhigo kan boqolaad ninka layirao elon mask ee hantiilaha dhamaadkii amadhexaai bishii october ayuu soo bilaabay inuu soo hor fariisto xarunta uh, space is x isagoona sugayo in elonmask la kulmo siuu hab usiiyo tiradiisana uu ugu buuxsado labaiyo toban maalin ka hor xilligaas waxa uu marayay konton iyo lix ama konton iyo shan maalmood meelahaasi markaasoona weli aysan u suurta gelin inuu habsiiyo oo welibana ay soo fuod saareen caqabado uga yimid dhanka hooyada elon mask ayadoo markaasi ahen ka cabatay ninkan maadaama uu sbaam ku sameeyey oo taageerayaashiisa uu u diray uu yiri wiilkaaga elon mask ds hbhasiiyo inkastoo taas fideas, Inka fideas yes, yes, yes. ay culeys soo saartay haddana ugu dambeyn rajo ayuu helay marka intaenan usii gudbin waxa ay tahay rajada fideas iyo meesha ay hadda isla marayaan aan ku xusuusiyo balgabadhan waa gabadh yareed oo marokanka aheyd oo kusoo caanbaxday world cobk weliba ciyaartii u dhexeysay marocco iyo ortugal adaba gabadhan ayaa sidoo kale maalmo ka hor oo maragtaytoban gaarayo aan kasoo sameynay muuqaal muuqaalkeenan markaa xog ahaan waxa uu ku saleysnaa keliya inta markaasi banaanka tahale balse waxaa jirto xog kale oo kadaba timid arintii oo ahayd in qofka hadlayay oo lahaa gabadheeda culeys ayaa soo fuulay oo maragtay cunto ma cunto ma seexato bresharkii ugu yimaaday ama cadaadiskii ugu yimaaday social media iyo kommentiyadii waxyaabaha ay arkaysay ayaa dhib ku hayo inaysanba ahayn gabadha hooyadeeda waxaana sidaas sheegtay oo soo hadashayba isla gabadhii waxay tiri haweeneydaas oo leh gabadhan aniga ayaa dhalay ma aqaano

ay uga qaadan laakiin waxaa cajiiba in wixii soo galay social media hadii ay yihiin waxxaqiiqa hadiiana ahaynba sida fudud oo markaasi ay u faafaan aan ku laabano ninkii vid ahaa iyo sheekadiisangaax waaaiga caawisay inay sikan xidhoxidhiid fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkeyga ngax waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu dhaqso badan yahay inkastoo uu soo fulay culayskii aan ka sheegnay dhanka iyo ellon mask hooyadiisa haddana weli ma uusan niyad jabin oo meeshiisii ayuu weli joogay waxaa markaa ninkii rajo soo gelisay arintan oo ah waxaan ognahay ciyaartii world cup final kii argentine iyo france u dhexaysay in ellon musk uu ka mid ahaa dadka magaca leh omrgaroas tegay ciynasoo dadb ciyaarta intayna bilaabanin ama haafkeeda miday ahaataba ayaa waajirta marka inay markaas qabtaan caruur yaryar caruurtii qaar kamid ah ayaa waxay yiraahdeen nio waxaa jiro youtuber caan ah oo raba inuu hagku siiyo mlsoctomyuu wuxuu yiri maxaan ka sameeya mahabbaan siiya sida uu rabo haddii adinka aad rabtaan inaa hab siiyo waan siin doonaa marka caruurtii ayaa jiirgaraysay ama ku faraxday hadalkii oo wuxuu yiri markaa hab ayaan siin doonaa ayaa runtii aad ugu farxay in rajadaasi ay usoo baxday waliba isagoona kiireysan ayuu wuxuuyii waxaan qorsheynaye inaan iska laabto an dib ugu laabto qoyskeena sabatooawxyii laba bilood kadib rajana ma aanan lahayn waxaanrabay inan holidayga oo rismaska lasoo qato fmilkga mana hubin inaan soo laaban doono iyo inkale sabato a rajoma aananlahankn tandarajo fican aysagooaras ka mahacelw kula hadlay mid kamid ah wiilashii yaraa ama caruurtii yareyd oo sababta unoqotay in eonmusk uu ogolaado inuu habsiiyo amauula kulmo basetakdicaqabad al ayaahortdmlintxigtay wlwacawwacay bodygardk eon mus oo waxu yii soobxwayimsoomqdinkrtilywaxana lagu ogolyahay inaad sawir aad qaado bes a wakal laguma ogola

sameeyey in kastoo isaga vidios uu fursadda markaa uu isaga ciyaaray siduu isku arkay haddana sidaasay tahay diidmo ma uusan helin keliya laakiin waa dib u dha maalintii kale waxa u xigtay uu dadku usoo bandhigay isagoo meeshii ka tagayo si uu maragtay de maalmaha fasaxa oo khrismaska ula qaato qoyskiisa marka xiriirkii dadka ugu dhowaa ama waardiyaasha ellon mask iyo ninkani ayaa isku fiicnaaday oo telefon namberkiisa ayuuna xitaa siiyey oo waxuna u sheegay elon marka uu irtaax yahay oo oky ay ku tahay una dhib ku ahayn inuu sugi doono sidii ayuuna kusoo baxay ugu dambeyn waa maalintii lixdan iyo toddobaadee marka uu kasoo tagay meesha isagoo joogo airboorka ayaa waxaa farin qoraaleed u soo diray waardiyaha securityga ellon mask oo wuxuu yiri haye meelaha maadka dhowda ellon waa diyaaroo hagtaadii haddama lagu dhameeya howshaada markaas wuxuu yiri waan ka xumahay waxaan soo aaday airboorka waxaana rabay in familkayga aan surbrise u sameeyo oo holidayga aan lasoo qaato kadib farintii ayaa elon lagu celshay elonna waxauu soo yiri marka holiday wanaagsan familkaaga isaga tag waqhtigaagalasoo qaado waxaana arintaasaan ka sheekeysan doonaa markii aad soo laabato marka ugu dambeyn howshe ninkii halkaas ae mareysaa koleydi qofku waxauu u dadaalo oo goolka dhigto rabana inuu fuliyo haduu dadaal badan ku bixiyo ugu dambeyn way u hagaagi doonaan dhamaantiin wa mahasantiin inta muuqaalkan ad daawateen inshaa allah inta muuqaalkaan aan kulmi doona xidinka i tega nabad ahaada